sida halkan arkaysaan waxa fadhiya gudidii hawshan soo qaban qaabisay ee doorashada waxa fadhiya dadkii musharaxiinta dadkaana waxay bilaaw u yihiin dadkii codayn lahaa marka hawsha sidaas ay noogu socon doontaa waxaanu ku bilaabanaynaa ama aanu ku furfuranaynaa aayadaha qur-aanka kariimka waxaan u yeerayaa aadan cilmi si uu noogu furo waxaa noogu filan qur-aanka aynu ku furan doono suuratu lfaatixa suuratu lfaatixa waxaan u doorbiday laba shay qaybta koowaad waa alle subxaanahu wa tacaala ammaantiisa oo in ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo ayay mudan tahay qaybta dambana ilaahay baa waxaa la weydiisanayaa hidaayo iyo toosin sidaas laaligeed ayay suuraddaasi waxay u tahay umulqura salaada qofka ibni aadamka uu tukadana ay u qaybsan tahay laba qaybood oo sida rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asalaa qasimu baynii wa bayna cabdii aniyo addoonkayga ayaan maaragtay salaada u qaybsan tahay waayo suuraddaas maxaan ku dhahay labadaas qaybood u qaybsan tahay midda koowaad oo ah ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahadinno hawshaas muddadaa dheer aanu soo wadnay haddana maraysa gabagabada ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaanu weydiisanaynaa gabagabadaas iyo wixii ka dambeeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu hadeeyo noona fudaydiyo maxaan ku dhahay mas-uuliyadda aanu maxaan ku dhahay ummadda u hayno cidda ku soo bixi doonta doorashadana ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fudaydiyo intaas aanu ku soo gabagabaynaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal aad baad u sharafan tihiin aadna waa uda mahadsan tihiin ajiibka aada soo ajiibteen ood meeshaan timaadeen dan annagu aan leenaha ka shaqaymayn in muddahaan joognay dan aan leenahana uma anaa fadhina dad oon ummad soomaaliyeed community soomaaliyeed danihiisa oo dayacan oo wax laalaad badan ka jiray muddo laalaad badan uu ka jiray ayaan maaragtay u istaagnay asagiina kulley maanta uu gabagaban yahay dad oo maaragtay saan u rabnana way u socotaa afar qofood oo musharax ayaa taagan oo walaalaheen ama awlaaddeennii ama isimkii annagu aan rabnay ah ilaahay subxaanahu wa tacaalahay waana waafajiyey sidaan damacsannahay ilaahay horta guusha iyo yoolka aan ka rabnay guushiisa horta allaha nagu sugo xaqana allaha nagu sugo dishibiliinka iyo dhaqanka iyo meesha inaa ilaalinaa loo baahan yahay waa nox wax noo wada dana waa wax ilaahay dartiis in loo qabtaa u baahan yahay ninkii soo baxa gabadhii soo baxda kuwii la shaqeeyo maaragtay gudigay doortaan iyagu oo la shaqeeya wixii soo baxa ilaahay dartiis in loo shaqeeyo ummadda soomaaliyeed loo shaqeeyo oo aan la kala xigsan oo la kala eexan oo aan qabiil la samaynin ilaahay maqaamuu nagu gaarsiinayaa marka arrintaa iyadaa in lagu foojignaado oo sideeda camal nimaa waxaa la yidhi maxaa lagu siiyaa markaasuu yidhi inta la doortaa la yidhi maxaa lagu siiyaa wixii laysii lahay waxaa iiga khayr badan inaa inta idiin shaqeeyo aad ii duceydaana iiga khayr badan oo adinku ii garataan marka qofku haddii uu ummadda uu u soo baxay si daacad oo lillaahi ugu shaqeeyo ilaahay agtiisana wuxuu ka helayaa amaalmarin fi dunyaa fil aakhira ah ummadduna iyadaaba garanaysaba ninkaas qofkaas iyo gabadhaas gabar iyo nin miday tahaba iyadaa garanaysa laakiin qofka hadduu yidhaahdo anugu waa maaragtay inaan shaqeeyaan rabaa shaqada aniga taydaan ka hormarinayaa waxa weeye midda loo baahan yahay maaha midda la rabo maaha marjac inuu samaysto oo ilaahay dartii aan ku shaqayno aan isku baraajuninaa communitiga guddiga la doortay iyo soomaalida dhan oo burka joogta intaas warku ogyaha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahayna xaqaalna waafajiyo waxaan rabaa mar kale inaan xusuusiyo arrintaa iskugu nimid oo ah inaanu halkan maanta ku doorano guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee magaalada tambrukis ee halkan aan joogno maanta labada sano ee soo socoto hogaamin doontaa ama hogaamin doonaa waxaan bilaabaynaa ama aan u yeerayaa dadka musharaxiinta ah si ay kelimad u jeediyaan aadaan u mahadsantihiin dhammaan guddiga qabanqaabada doorashada iyo dadka soomaalida oo brooks degan oo maanta diyaar u ah inay u codeeyaan musharaxooda u adeegi doona ayaga hadduu alleydno bacdi salaan magacii waa maxamed xasan ibraahim
waxaan u taaganahay inaan qabto xilka gudoomiye jaaliyadda Soomaaliyeed Brooks ku nool. Hadal badan umadteena shan daqiiqana haysanaa. Waxaan Soomaalida iyo musharaxiinta ila taaganba aan kula hadli lahaa, aan kula dardaarmi lahaa in ay si ku jirta Soomaalinimo, hufnaan iyo dar ilaahinimo hawshan loo wada galo. Micno ma samaynayso qof wuxuusan ahayn in lagu sheego. Marka waxaan rajaynayaa inaan taageero, aan aqbalana wax kasta oo meeshan ka soo bixi doona haddoo alle. Walow aan rajaynayaa inaan ahay qofka ugu fiican oo hawshan qaban doona haddoo alle. Magacaygu waa Sharmaak Cabdi Muuse, kana mid ah walaalaha tartamaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga sharafta leh ee muddo 3 bilood ah iyadoo cidna ku baygareyneyn isxil saaray oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa walaalaha ila tartamaya, waxaana ku qanacsanahay sida hawshu u socoto, waanan aqbali doonaa wixii meesha ka soo baxdaa. Wabillaahi tawfiiq. Idinkana waan wada salaamayaa. So whatever that comes out, diyaar u ahay wixii ka soo baxo, dadkaas kale haday qaataan iyo haday qaataan, it's all good. Kurti waa isku mid. Waa ku wada mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga sharafta leh oo hawshan soo abaabulay. Waxaan u taaganahay inaan uu ahay musharax xilka gudoomiye ee jaaliyadda magaalada Brooks. Wixii ama aragti soo baxo insha Allah waan ku qanacsanahay. Insha Allah qeyra in rajaynaa dhammaantiin. Adigoo arkaya waxaan furayaa bokiska soo u wada aragtaan inaanay waxba ku jirin. Dadka ugu horeeya ee codayn doona waxay noqon doonaan musharaxiinta siday u kala horeeyaan, sidaasay noogu socon doontaa iyo martida kale. Marka bokiska inaa ila daawataan aan jeclaan lahaa dhammaantiin oo ila wada aragtaan. Oo bokiska daboolkiisa. Marka waxaan filayaa inaa u wada jeedaan. Bokiska inaanay waxba ku jirin. Waa u wada jeedaan waan filayaa. Marka waxaan filayaa inay caddahay. Waxaan taa u doorbidana waxay tahay yacni wax xaqa oo xalaala inay meesha ka soo baxaan oo qof walba oo dadka ka mid ah ku qanco. Marka waa xiri doonaa bokiska xireynaa, kadibna waxaa bilaabanayso codeynta. Waxaa ugu horeeya codeynaya musharaxiinta. codka ku xiga waxaa helay Ilhaan Cusmaan Axmed. Codka ku xiga waxaa helay Ilhaan Khaliif Cali. Codka ku xiga waa Xumaade. Codka ku xiga waxaa helay Sharmaarke Cabdi Muuse. Sidaasoo kale codkanna wuu Xumaade. Waxaa helay Maxamed Xasan Ibraahim Yuusuf. Anigu ugu horeyn magacaygu waa Xasan Maxamuud Xalane. Microphone ma haysto, hadduu codkayga uusan idin soo gaarin ii sheega aan idin soo gaarsiiyo ilaa xad inta tabartayda. Waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo in yar oo conclusion ah, si kale hadaan u dhigana ah gabagabo. Maanta codbixintii dhacaysay ah inaan idiin soo gudbiyo, wixii intaa ka dambeeyana waxaan guda geli doonaa hadduu Alla raalli ka noqdo. Waxaa soo ilaaday codbixintii, waxaana bilaabi doonaa codtirintii, waxaa ku xigi doonaa natiijada. Waxaan ku hadlayaa af Soomaali. Haddaad iga sugeysa inaan Ingiriisiin kula hadlo, dabcan kulligiinina Soomaali tiim banaa waayahay. Marka ugu horeysa maqaalkan aan idiin soo koobayaa quseeya siday wax u dhacayeen maanta,
waxay noo xigi doonaa brief yar baan si sameynaya waxay noo xigi doonaa inaan laba daqiiqo oo kaliya aad baan u kontrooli doonaa aan idin soo gudbino xubin aan u diyaarino culimaadinka ka tirsan inay idin soo gudbiso alle muxuu inaga yiri subxaanahu wa ta'aala sharciga islaamka iyo diinta islaamku samaxay ka qabtaa inaanu si wanaagsan oo sidaan oo kale ah oo walaalnimo iyo ehelnimo leh aanu wax u wada wadaagin intaa wixii ka dambeeya waxaanu xubin u soo joojin doonaa afarta musharax ee maanta tartanka ku jiray si ay mar kale hortiin looga xaqiijiyaan iyaguna araadooda ku aadan natiijada soo bixi doonta waxaan horay ugu samaynay bulshada horteeda kulankan kulankii ka horeeyey caddayn ay xaqiijin kar samaynayeen inay raalli ku noqon doonaan wax kasta oo soo baxa saaka markay codbixintu bilaabanaysayna sidoo kale ayay u xaqiijiyeen si tira isdheer oo saddexa loo helo mar saddexaad ayaanu ka xaqiijin doonaa hortiina hadduu alla raalli ka noqdo marka anigu tayida aan guto kuwa kalena waa idiin soo gudbin doonaa 13 October 2019 waa maalin ku astaysnayd maalinta codbixinta jaaliyadda soomaaliyeed ee Brookings iyadoo la marayo hanaanka codbixinta qarsoodiga abaaro 13:30 oo barqanimo ee saaka waxaa si buuxda uga bilowday howlka shirarka iyo xafladaha ee Royal codbixinta dadweynaha ee santuuqa qof waliba oo ah muwaadin Soomaali ah kuna nool degmada Brookings wuxuu hal mar ah u codeeyay mid ka mid ah afarta musharax ee kala ah Ilhaan Cusmaan Axmed Maxamed Xasan Ibraahim Yuusuf Sharmaaki Cabdi Muuse iyo Ilhaan Khaliif Cali sida guddiga hawsha wado uu iminka idiin soo gudbin doono goor dhow waxaa dhici karaysa in la helo codad halaabay ama gubtay sidoo kale waxaa dhici karaysa in la helo dadka gaabsaday codbixinta kuwaasoo dhammaantoodba sharciga waafaqi doona afarta musharax mid waliba oo ka mid ah waxaa gudaha ka joogay xubin wakiil ah isla markaana xubnaha musharaxiintu waxay si haboon ay dibadda ka baxsan agagaarka hoolka ay ka sameynayeen ololahooda gaarka ah waxaa jiray xubno dul joogta ah oo ka socday maamulka degmada Brookings iyo xubno ka socday booliska Brookings oo kormeeraya iyaguna nabadgelyada hanaanka ay wax ku soconayaan waxaan soo gudbinaynaa marka natiijadii hadduu la raali ka noqdo waxay idiin soo gudbin doonaa natiijada saxda ah iyo sida intii codaysay intii halowday iyo intii loo kala helay natiijada iyo xubinta guuleysatay intaba waxay idiin soo gudbinayaa gudoomiyaha Cabdifatax Faarax Cali Faarax oo dhinacayga taagan iminka oo ah gudoomiyihii guddigii farsamada soo waday qabanqaabada doorashada markii aanu ka gudubno natiijadaas aanu helno waa inoo fadhii doonaa murashaxiintu waxaanu doonaynaa xubinta ku guuleysatay murashaxa ku guuleystay xilkan inuu ugu dambeeyo afarta musharax ninka hadli ruuxa hadli doonana uu noqdo sidaa daraaddeed intooda kale ay noo soo hormaraan natiijada marka la sheegay kadib ay hambalyeeyaan ballan qaadaan si hufan inay ula shaqeyn doonaan ilaa gabagabada intaan ka gaarayno please waxaan idinka codsanaynaa joojiya fowdada hadalka iyo qaylada yareeya dhegaysi badanna sameeya ku soo dhowo gudoomiye waxa yar waxaan rabaa natiijada inaad si fiican u dhegaysataan waxaani waa xisaab waa number qof walba oo idinka idinka mid ah wuxuu xaq u leeyahay inuu inta isku dardaro totalka uu helo tirada guud ee maanta codeysay waxay ahayd 430 qofood waxaan filayaa inay taasi caddahay 430 qofood waxaa xumaatay 461 cod waxaan sheegi doonaa marka musharaxiinta inta cod ay kala heleen waxyar iga raalli noqda codadka xumaaday waxay noqdeen 462 xabo musharaxa guddoomiye ee jaaliyadda Brookings oo magaciisu yahay Ilhaan Cusmaan waxay heshay 39 cod musharaxa ku xiga waa Ilhaan Khaliif waxay heshay 65 cod sidaas daraaddeed Sharmaarke Cabdi Muuse isaguna wuxuu helay 77 cod musharaxa ugu dambeeya waa Maxamed Ibraahim Yuusuf wuxuu helay 89 cod waxay yar baris
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وان وذا السلام يا مرتدى كسو قريب كشيء يتاجر ياشا شدوا كلا وان سلام يا جود جنس القامي مدو صدح بلودة وذي أركان إكوستو قلا داد سكتشرو لكن ترى واح والبوس أو بحين تي شو والبوس أو بحذاء وكو قناع السنة هاي وان الله شقيت ونا ساهر وشيء والسلام عليكم ورحمة الله خفتوا تحية يا تحية way ay anu yaro marka labaadna murashixi labaad ay isaguna tartanka ilhan khalif ali assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakat damaantii wa salaamaya wa ku faraxsanaa istiidada meeshan ka soo baxday insha allah waan la shaqeyn doonaa ugu dambeeyay sidoo kale waxaanu yeerayaan murashaxa isaguna ugu dambeeya ee nala hadli doona waa Ilhan Osman Ahmed Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kurtigin waa ku wada mahadsantiin maanta meesha isku wada timaadeen after we gonna help you congratulations gudoomiyuhu wuxuu ino sameyn doonaa gunaanood fikirkiisa dhabta ah ee ku aadan qorshaha wanaagsan iyo sida dareenkiisu u yahay laakiin ka hor waxaan doonayaa xubin ka tirsan gudiga oo balina xasuusiya waxaanu sameyneyno ya allah shariicadiisa subhanahu wa ta'ala sida ay soo waafaqayaan mudana daahir marino imo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh an ikhwani al'izza okay ikhwani al'izza أحييكم بتحية الإسلام ويا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن إذن الله هاي ذو كبه دين مايو حال عطسيا إيو محاكو ده هاي إن حال شيء وأيضاً محاكو ده هاي دردارنا إيو حال تسالة صدح ده أسبوع وقصوا قابين يا وقت غيو أولاً إنا دقيهين نيدي مسان وحي أهان الله المهم سيد إله سبحانه وتعالى أن الله يهي والذين يسمعون القول فيتبعون أحسن أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم المهتدون كويس دقيسته أو وناك خير وحا خير كلا دقيسته الله سبحانه وتعالى وحي أبلاً قاده داية يهنون الله سبحانه وتعالى منه وأن الله كل دردارمي سي أنقول أقارنه إله سبحانه وتعالى وحي له واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا حارق إلهي قبصده اسكت إمارة تيس عاوية اسكت وصنادة ولا تفرقوا هناك لا تجننا كلا تجا يو شقي الآن توحي كيان تادي بعد بدن بيكيان تا رسولك صلى الله عليه وسلم وحو كت المامي سيدا قوم دون ولا سارن دون تو ولا بد بخ قيبت أكر رئيسه مركي بيا أوبا هذا نوحي ده عن كوه هوس بيا يملاي نصية كوه هوسان بيه يملاي جيحجة owners and their families are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. They are not going to be able to do it. هل مارتي هل شيء بسوق هذانا يا أو تسأل إنه كوجو فلان سده حيوان كوكله بعشر اللي راه هذا الشين ده وحوي وارتي أنت اللي أكتها هاي فإذا ده يسمى يسوع أنت اللي أكتها وادارك تنسده مارتي ملب كي يسمى يسوع عوينادس عويسة درادد أيه هيرك كوجو عادية وحوي ذا قبس وحكله تسأل إنه كوجو سوق هذانا يا بهلك اللي أبارك أو دو ما هدي سو أذكر سجانا اسمه 2030 كي بان وحن كلها اللي يسوع ماله ده أنا قاله دو مذا جيجبونو با أبور باجون دجاجة وجربوا يستسيو جوشة كوجاري مجدد على جاهل ورسوا مالاي ما يسقى عن قبطان أو هير وذا جرتان أو يسعى وسان سيد الله سبحانه وتعالى أن الكلود دردار مايو الرسول كان الكل مارته وناتو صالحيني وحن كسر جب جبين يا آيدا الله سبحانه وتعالى وكل يهاي تاسون كلود دردار مايو قدوميها يا شعب كهدي ولا شقيان أو سكود القاتان إني يقول جاريان الله سبحانه وتعالى وعلى واصبروا وصابروا ورابطوا لعلكم تفلحون قول يا الليبان يا هذا هو مرة بتان ورسمرة أو يس السمرسية أو يسكول دلقات واحد جاري دون تنقول
إلهي سبحانه وتعالى وحنا كعطس ما رتكبر يايا إنه هنونية كوي سمراء اسكد القاتة ولا شقية قول الدنيا خربة وذقارة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته المهد علني قدية قبان قوات دور الشدة قاسة قدومية كوحي شرفت بضن هوشي وناساء الشقبتين وقتها قاون وحان كلون المهد علني أمد الصومالية مجالدان كنول سيفي عن أي هوشان أي أقلين وهي حدادة نسيدة السمين هل كان مسؤول قال لهن أن تنسدحات وحن أمهد علنا يا صاحبك الجامع وقدمية نهرة وكل بات سدح سنسوي بذي أن أقنا هين نبكى رفاتك الصومري أن أقنا هاي سيد الله شغل أنت سيكو دعدي أن دورشان صار قال لي حماسة إسكا وطا وأندري مية أن أفر مش رحين عن هين وأن كلا دقنا وأن كلا فقنا وحلقة يا إسكا أذكر يشكو إسكو برنامج عن هين aan halka maanta soo abjiray hadal dhamaad waa iga cod Soomaalida magaalada degan ayaynta dhawaan ahad hore aan wada hadlin waan ka hadlay baahideena aad u fara badan baahida faraha badan waxaan ku soo koobi karnaa wax kaga qaban karnaa hadii anaga aan noqono hal far marka waxaan idiga codsanaya anoo ku dadaalaya inaan soo sameeyo maamul tayo leh oo u bisil baahida bulshada ku nool magaalada Brooks inaan soo dhiso hadoo aan إذا كان كسرية، وعن أتاعناها عن أسر استعجى هوشان أقولنا، وعن وحيطها إبان أقول إنه كتير مجال هذا، هن قطوا معمول كسيتي كتير، هن قطوا أنا جذهن إبان هاي سلفت هذا، مركب فلان، and تاعي كسر حتى كسر توس، كل جدومي مه، إذا كان جدومي ده هاي، سمارتنا جدومي واحد، wherever، ملك استوى. طاوع قدر دارن، and I believe إن واحد كستان وذا قبسين كرنا، هم يكوسوا استاجينا تصماله وجميع النقطة هدوا كوجيرة، وأنا أباهنا إن أنا كوزا شقينا، وأنا أباهنا فكر أقل فكر كوجيرة على نص استاجتي، ومدى أباهنا أنا أباهنا إن أنا كوزا شقينا أباهنا أن بيرنا، مركا let this not be the last day، هذا هنلاقي بلاوت، إذا نقول مش ودم بس، and شعب كنن. وحاجرة أن أضيع لقمات أو رقم كسامالة سبعة أو قرنين وحاجرة دت دولة سامالة كسر شقين شري وحاجرة دت هل كان يسامالة أما مش قحطي له أهوا شقوي في عن كسر قبطي حرف الله وحيا ربنا قبنا كره أنت هو أنو باهنا أضيع كم مارنا أقويان كم مارنا هو يمكن كم مارنا قبلنا كم تجين مركب وحان ربا and in aanan meelna kaga tagin oo baahida magaalada Soomaalida ku haysta aan hal dhac awood soo wada jeesano igu taageera waan ka wada dadaalnaa hadduu aalin marka aan waan soo koobaya xilkan aan qaaday igu duceeyo inuu sanqo mid lagu hungoow aan waxaad kala ku darsataan inuu sanqo xil ama jago hal qof loo dhiibo gudoomiye loo magacaabo faraha loo qaaday waa ku soo celinna markasta waan soo baahanahay waan ka wada shaqeynna hadduu aalin waan wada joogna alaykum salaam waxbillaah raali hada waa gabagabo xafladii waa inoo gabagabo iminka waxa inoo haray oo kaliya gudigi soo shaqeynay muddada gudoomiye cabdi saxmu wuxuu alaaf dhabartii isku kaayahaysay ee gudigaasi dulqaadka ugu badan muujinay muddo 3 biloodana waxaanu fariisin inoo ahaa ayadu cidnii saacidaysan san jirin jeebkiisa iyo gurigiisa iyo gogoshiisa sida daraadeed waxaan siinayaa kalmadda ugu dambeysa ee granadka xafladan ee uu ku soo gabagabeynayo qof walba adiga idin kamid oo halkan yimid waan kaga mahadcelineyna waanad ku maasatihiin in gudoomiyaha cusub wuxuu codsaday in lala shaqeeyo ee waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo waxa jiri doonta oo aan qabanqaabin doonaa xaflad oo jaamac oo gudoomiyihii hore ah وحلكه وجوهري جن دهونه قدوميها عصب. مركب وقتي إنه قن يسوع يمشى إنه قن يسنا وإدي سوء جسين دهنا. سيدان تمنا إدي سوء جسينه وكله. مركب وامعستين جا إن نكله يوسف وقدوميها جالية بروكس. إلا بدل سنة أساس عصب. أكبر لامي دهنتا. ما أنت أو تاريخه تاي. سدحي 8 أكتوبر لبكون سجالي 8.